nasiib daahir cabdi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliiska soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaari uu sitay oo maraya isgoyska soobe ee magaalada muqdisho loogu xiray waxyaabaha qarxa kaasi oo uu kasoo gaaray sargaalkan dhaawac inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhaawac soo gaaray sargaalkan katirsan ciidamada booliiska islamarkaana la sheegay in haatan xaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho goobta uu qaraxan ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray askar ka tirsan ciidamada booliiska kuwaas oo xiray hareeraha goobaha laga soo galo isgoyska soobe ee magaalada muqdisho waxaana ay durbadiiba bilaabeen baaritaano ku aadan dadkii ka dambeeyey falka gaariya qarax loogu xiray sargaalkan ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli cishe ka hor koox ka tirsan al-shabaab weerar ismiidaamina ay ku qaadeen goob dalxiisa oo lagu magacaabo birol biag oo kamid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada muqdisho weerarkaas ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa kusoo kordhayay falal amniga liddi ku ah inkastoo bilihii tegay ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga walow maalmihii ugu dambeeyey isbedel dhanka amniga uu jiro عبد القادر محمد سي بي اي